السلام عليكم أردنا الصوماليين مر والبوت جوكتان سدي صمتي جايدين بالغادي وحن قبل قبيني وأنضم يسترني مع هذا تكنولوجيا ذا دوكسي قصرة فصل ك فوم 1 فصل ك فوم 2 فصل ك فوم 3 هي فصل ك فوم 4 رمان فصل هذا سي أيق وأنضم يسترن أيات كهيل كرتا برتا يوتيوب كان صمتي أونلاين waxaan ugu taragalnay ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan ardaygii doonaya inuu si cilmiyan ugu faa'iideysto iyo kii kale doonaya inuu maadadiisa oo akhristo oo fahmo oo buugiisa loo soo dhigo fahmo form 1 form 2 form 3 iyo form 4 sidii aan horey idin kaga balaqaadnay waa complete oo way dhameystiray sidoo kale ardayda Soomaaliyeed waxay naga codsadeen in hal meel aan isugu geyno maado walba si fudud ay ugu heli karaan YouTube-ka. Sidaas daradeed, maado kasta waxaan isugu geynay meel gooni ah. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idin ku tuso maado kasta iyo halka ay taalo. Maado walba iyo halka ay taalo, kombiyuutarkaasna adeynaa, waan idin tusi doonaa maado walba iyo halka aad kala socon kartid insha Allah YouTube-kaaga galaysaa aniga hadda computer-kaaga galaya waa isku mid hadii aad computer-kaaga gashid hadii aad mobile-ka gashid labadaba Somteach raadinaysaa Somteach online ama YouTube-ka ku dhex jirta adiga YouTube-ka marka aad furtid oo aad gashid toos u gashid for example waa kana YouTube-ka Somteach online Somteach online ku jira marka Somteach online gashid dabcan waxa tagaysa playlist-iga marka furtid dabcan waxa ku soo baxaya videoyasha waxa raadinaysa marka technology for example hadduu waxaan dul taaganahay technology form 2 marka tago casharrada oo dhan halkan ayaan waa kan assalamu alaykum ardayda Soomaaliyeed ku soo dhawaada marka la technology ilaa casharkii ugu dambeeyay casharka koobaad oo kan labaad dhahay like sar la wadaag asxaabtaada marka technology casharadiis oo halkaasay yaalaan oo form 2 ah sidoo kale form 2 gan isagana wuxuu yaalaa marka aad playlist markasta aad furtid playlist ga safuraysa mar walba technology form 3 waa kan isagana technology form 3 waa kan casharadiisi waa kan halkaas ku jiraan isigana dhammaantiis casharada oo halkaas idin dhigay sidoo kale technology form 1 isagana uu inoogu jiraa technology playlist-iga oo baad mar walba taagan tahay playlist-iga markaad tagtid dabcan technology form 1 waa kan technology form 4 waa kan markaad ku dhufatid dabcan casharadii foomanka oo dhan halkaa ayay u soo galayaan oo halkaa midigta oo kana casharadii oo dhan halkaasay ku yaalaan good sidoo kale technology form 4 playlist-iga markaad tagtid isagana dabcan waa idin tusiyaa umalaynayaa waan aragnay playlist-iga technology form 4 isagana waa kan darkaysaa casharada halkaas ayay assalaamu calaykum kusoo dhawaada okay casharadii waka halkaasaad mar walba kala soconaysaan ardaydeena sharafta leh sida aad arkayseen Somteach waxa idin diyaarisay maadooyinkaas oo lacag la'aan ah waana markii ugu horeysay buugaagta si toos ah loo dhameystiro iyadoo lacag la'aanna aad ka heli kartid internetka dadaal dheer ayaan gelinay anagoo ardayda waxba weydiinaynin waxaa jira maadooyin kale oo ardayda ay iska bixiyaan adeeg yar ay iska bixiyaan waxaa ka mid ah oo aan hadda heli karnaa diyaarno ah xisaabta oo dhameystiran form 1 form 2 form 3 form 4 oo exercise-yada lagaga shaqeeyay hal mar ayaa lagu soo dirayaa fasal kasta khidmad yar ayaa iska bixinaysa cala fasal sidoo kale waxaa diyaar ah buugga Ingiriiska oo aan cod ahaan u duubnay
oo gaar ahaan form 4 sidoo kale waxa diyaar ah een maadada business ka oo aan ayadana cod ahaan idu kugu duubnay oo ardayga khidmad yar iska bixinayo sidoo kale waxa diyaar ah maadada physics ka oo ayadana leedeen duubay oo ardayga telegram uu kala soconaayo oo khidmad yar ardaygu iska dhiibayo maadooyinkaas oo idil waa diyaar waxa intaas dheer kuwii horay aad ula socoteen ee bartan ku jiray oo aad mar walba la socon kartaan daawan kartaan si intaasi in ka badan aan dadaal ugu muujino idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada la gareysaan muuqaalka aad share gareysaan ardayda la wadaagtaan channel-kana aad sar u qaadaan inta aan idinka codsanaynaa oo kaliya mar walbana suntiij waxay diyaar idin tahay in ay idin caawiso oo caawin muuqata ardayda Soomaalida idin caawiso assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh